alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mar weyn iyo mudanayaal kulanti haboon oo wanaagsan daawadeen idilaantiinba waxaad ku soo dhawaataan cadadkii labaad ee barnaamijka wariyawaano oo sidii shalay aan ku soo sheegnay maalintii shalay ahayd maalintii ugu horreysay aan furnay barnaamijkaasi oon dib u soo amba qaadnay kadib laba sano oo hakad ku jiray barnaamijka wariyawaano oo dadka reer jabuuti ilaa 2016 si toosa ay ugala socdeen telefishinka labaad ee RTD. Waana barnaamij maalinlaha oo ka warama wararka iyo wargeysyada ahayo sidoo kale xubin qorma oo ka mid noqoni doonta qaybaha dambe ee barnaamijka oo aan maalmaha dambe aan soo diyaarin doono iyo barnaamijka aan qaadko maalintiisi jimcaha isagoo haddii toona ku soo noqoni doonaa. Bal marka hore waxaa ku horeynaynaa wararka ugu dambeeya ee dalka iyo warbaahinta dalku waxay ka hadashay dalka kampiiskii waxaa ka qabsoomay maanta madasha sideedaad ee kulanka guud ee kormeerayaasha guud ee ururka Afrika. Kulankaasi waxaa guddoominayay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelli, waxaana ka soo qayb qaatay xubnaha xukuumadda iyo mas-uuliyiinta lamaha hay-adaha dowladda iyo sidoo kale wufuud ka socota dalalka Afrika ee dhinaca kormeerka guud ee xisaabaadka dowladda. Waxay ahayd munaasabad tiyaar sare loo soo agaasimay oo ka qabsoomtay hudheelka Kampiiski. ayaa ahayd munaasabad madaxweynaha jamhuuriyaddu sidoo kale uu ka hadlay oo khudbad qiimaha qaayle ka jeediyey, sidoo kalena uu ka warramay ahmiyadda ay leedahay kormeerka guud ee xisaabaadka, iyadoo madaxweynaha jamhuuriyaddu halkaasi talooyin badan uu soo jeediyey oo ay qayb ka tahay in mas-uuliyiinta lamaha hay-adaha dowladdu ay yihiin kuwo ay la xisaabtamayaan kormeerka guud ee dowladda inspection detaagu ayna sidoo kale yihiin kuwo lala xisaabtami doono habsami socodka shaqooyinkiisa. Waxa ay tahay mid tan iyo 2006 ururkaasi Afrika ee kormeerka guud ee xisaabaadka Jabuuti uu ka jiro ayna tahay rugtiisu jamhuuriyadda Jabuuti, sidoo kalena xogeyaha guud ee ururkaasi uu yahay kormeeraha guud ee xisaabaadka ee Jabuuti. Madaxweynaha jamhuuriyaddu khudbaddaasi aadka u ballaaran oo aad kala soconaysaan wararkayaga caawa waxay ahayd mid uu si weyn ugu nuxnuxsaday taariikhda dhinaca kormeerka guud ee xisaabaadka ee Jabuuti uu soo maray iyo sidoo kale kormeerka guud ee xisaabaadka ee ururkaasi qaaradda ee Afrika ay ku bahoobeen, taasoo Jabuuti lagu aasaasay 2006 jamhuuriyadda Jabuutina ay kaalin weyn ka qaadato taabagelinta ururkaasi kormeerayaasha xisaabaadka ee ururka Afrika. Intaas haddaan uga imano wararka dalka, waxaan imika guud galnaa warkii ugu dambeeyey ee degmada iyo warbaahintu waxay ka qoreen.
wakaaladda wararka u fadhiisa dalka Soomaaliya ee Sona waxa ay maqaal ballaaran ka qortay iyadoo oo la doortay madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya 15-kii bishii Mee in la isku diyaarinayo caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya waxaa ku soo qulqulaya tan iyo maalintii shalay tole wufuud kala duwan oo ka kala socda gobolka iyo caalamka kuwaasi oo raba inay ka qayb galaan munaasibadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya ee mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo 9-ka bishan si rasmi ah loogu caleemisaari doono magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Haddaba wufuuddaasi kala duwan ayaa iyagu ah kuwo hordhac u ah madaxweynayaasha dalalka ay ka soo jeedaan oo la beegayo inay ka soo qayb galaan munaasibadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya. waxaana wufuuddaasi kala duwan ay ka kala socdeen sida warbixintu ay sheegayso dalalka dariska sida Kenya, Yaban, Djibouti iyo sidoo kaleete dalalka caalamka sida Mareykanka, Ingiriiska iyo weliba dalal kale. warbixintu waxa ay sheegaysaa in magaalada Muqdisho ee Soomaaliya iyada abaabul iyo isku diyaari ballaaran ay ka socoto ilaa iyo hadda taasi oo la isku diyaarinayo munaasibadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya oo la doortay 15-kii ee bishan ee Mee ee sugana si rasmi ah maalinta 9-ka bishan ee Mee iyada si rasmi ah xilka isagu ula wareegi doona oo lagu caleemisaari doono magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. intaas haddaan ugu imano wararka degmada wararka caalamka iyo warbaahinta caalamku waxa ay ka qoreynayaan imika gudagalayna. isku waxa ay si ballaaran uga warantay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson uu ka badbaaday abti lagu rabay in lagaga laamo kalsoonida. sidaan ku sheegnay warbixintii maalintii shalay habeenkii xalay tole waxaa iyada loo fadhiistay fadhi ballaadhan oo iyada afti loogu qaadayey in kalsoonida lagala laamo madaxweynaha ra-iisul wasaaraha talada haya ee dalka Ingiriiska ee kasoo jeeda xisbiga konservateerka ee dalkaasi. haddaba kadib aftidaasi la qaaday oo iyada ay u fadhiisteen xildhibaanada golaha guurtada ee dalkaasi Ingiriiska oo dhanaa 319 xildhibaan ayaa waxaa si cad uga soo horjeestay arintaasi 211 xildhibaan, halka 184 xildhibaanna ay u codeeyeen in xilka laga qaado ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska. haddaba ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ayaa habeenkii xalay si rasmi ah uga badbaaday arintii ay soo abaabuleen mudanayaasha golaha baarlamaanka ee dalkaasi ee kasoo jeeda xisbigaasi konservateerka ee dalka Ingiriiska. waxaana arintan imanaysaa iyada oo arintaasi horey uga dhacday dalka Ingiriiska xilliga ay ka talinaysay Theresa May iyadoo aftidii loo qaadayna lagu guuldareystay in xilka laga qaado. ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ayaa qodobada sida ballaaran loogu eedeynaya ka mid tahay in uu isagu iska dhaga maray inuu u hoggaansamay talooyinkii dhinaca caabuqa COVID-19 iyo sidii dalkaasi looga badbaadin lahaa isaga oo qabtay xalfado goobo shaaricana hadallo ka jeediyey. haddaba iyada oo habeenkii xalay aada looga cabsi qabay in ay tabto codka ka imanaya xildhibaanada ee golaha guurtada ee dalkaasi Ingiriiska ayaa waxaa arintaasi noqotay mid iyadu suuragal weyday kadib markii 211 xildhibaan ay gaashaanka u daruureen. warbaahinta caalamkuna waxaa sidoo kale ay ka hadashay in Iiraan mar kale loogu yeeray inay la xidhiidho hay-adda tamarta atoomiga adduunka. dowladda dalka Iiraan ayaa mar kaleeto waxaa loogu yeeray in ay la xidhiidho macaamul la samayso hay-adda tamarta adduunka oo iyadu muddooyinka u dambeeyey ay xiriirka u goysay. dalalkii ka midka ahaa dalalkii qalinka ku dugay heshiiskii Iiraan ee 2015-kii ee tamarta dhinaca atoomiga ayaa iyagu dacwadaasi u gudbiyey hay-adda qaramada midoobay. waxaana dalalkaasi ka mid ah dalka Faransiiska ee dalka Faransiiska iyo sidoo kaleete waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka, waxaana ay iyagu u gudbiyeen codsiga ah in dowladda Iiraan lagu adkeeyo oo culays iyo cadaadis lagu saaro sidii wadaxaajood ay ula aanbaqaadi lahayd hay-adda tamarta adduunka ee atoomiga. dowladda dalka Iiraan ayaa warbixin ay ka soo saartay arintaasi ku tilmaantay in markii warki weyday wax natiijo inay ka soo bixi karin
ee wada xajuudkaasi sidoo kalena ay ka cabsatay in qaraaro dadban ay ka soo baxaan in dowladda Iiraan ay xiriirka u jirtay hay'addii tamarta adduunka ee atomiga. arrintaasi ayaa imanaysaa kadib markii dalalka reer galbeedka ayaku xuminta ka ah ee ayaku qalinka ku duugay heshiiskaasi ay ka dalbeen dowladda Iiraan in ay dib ugu soo noqoto miiska wada hadalka. wararka caalamkan waxaa sidoo kale ka mid ah warbaahinta caalamku ay ka warramayaan ruushku inuu mar kale ku dhawaaqay in duulaano cusub ku ekeyn doono degmooyinka ka tirsan dalka Ukraine. wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi ruushka ayaa isagu si rasmi ah u xaqiijiyey in dowladda ruushku ay duulaanka ka qaadayso deegaano ay horey ugu ekeysay. warbixinta waxaa lagu sheegay in deegaanka lagu magacaabo Servio Donet oo isagu oo ka tirsan isla dalkaasi gaar ahaan gobolka lagu magacaabo Luhanske in dowladda ruushku ay ka qaaday duulimaadkii iyo ciidamadii faraha badnaa ee ay geysay tan iyo markii ay qaaday duulaanka guud ee ku ekeysay ee dalkaasi ee Ukraine. waxaa warbixintu ay sheegaysaa in dowladda dalka ruushku sidoo kale ay hoos u dhigtay cadaadiskii ay saartay isku socodka deegaankaasi. deegaankan ayaa isagu ka mid ah deegaanada la degan yahay, sidoo kalena cabashada ballaaran ay ka taagnayd ee lagu eedeynayo dowladda ruushka in ay ku xadgudubtay xuquuqda bini-aadanka, sidoo kalena ay duqaysay deegaano iyo dabaqyo la galo oo ku yaalla deegaankaasi. inkastoo dowladda ruushku ay kordhisay maalmihii u dambeeyay howlgallada kala duwan ee ku ekeynayso dalkaasi Ukraine, haddana dowladda ruushka wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ruushka Sergey Shoigu ayaa isagu waxaa si rasmi ah uu u sheegay in dowladda ruushku duulaankii ay ka laabtay deegaanka lagu magacaabo Servio Donetsk oo ay sheegtay in ay iyadu furtay helin kale oo bili-aadantinimada laga gudbin karo. wararka ugu muhiimsan qaaradda Afrikana waxaa ka mid ah in warbaahinta qaaradda Afrika ay qorayso in taliska militari ee ka arrimiya dalkaasi Mali uu kasoo saaray warbixino ku saabsan sida uu uga arriminayo dalkaasi Mali. magaalada Bamako ee dalka Malina waxaa maanta si rasmi ah xilka loogu dhaariyey maamulkii militari ee qabsaday ee dalkaasi. waxaana si rasmi ah xilka loogu caleemay saaray Asimi Guata oo isagu ah madaxa xoogaga ciidamada ee qabsaday maamulka dalkaasi. hadda mar uu warbaahinta qaranka ee dalka Mali ula hadlay amba uu ka hadlay ayaa waxa uu xaqiijiyey in muddo 2 sano ah maamulka militari uu ka talini doono dalkaasi Mali si kala dambeynta ee horumarka iyo cadaaladda dib loogu soo celiyo dalkaasi Mali. kolonel Asimi Guata ayaa sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in muddo 2 sano ah maamulka militarigu uu hayni doono hoggaanka dalkaasi Mali, kadibna maamulka gacanta loo gelini doono dhinaca raydka. waxaa arrintaasi ay ku soo beegmay iyadoo ay ku shirayaan iyagoo ay shir yeesheen dalalka ku boobay hay'adda CDAO ee dhinaca dhaqaalaha oo horey ugu jiray xiriirka dalka Mali kadib markii afgabi militari ay ku qabsadeen kooxaha ciidamada ee dalkaasi. aadiyad dowladmaan saatay wariye Khadir Giida ay falanqayntaasi ballaaran ee dhinaca warbaahinta iyo wargeysyada caalamka iyo degmooyinka ku xiga qoreen. intaas baa daawadayaal ugu dambeysay xubinteedii barnaamijkan ee maanta. barnaamijkan barnaamij la mid ah ta ku kulmi doono nabadgelyo iyo nooli kulans.